كونكان آدمي جوجا قفك استاكربادي سيو كسكي سو هلا ياهو دكوا كلامان هدي آت كلولاتو هلا بودن كشة فالنت هذا كقعدو دكوا كلامان وحي كلون اكتن قاربا كوهانا يه هكا سومن دكشتي دكوا كلامان انتا سوا كفتن واني مركن نكشو دوادة حبنتي كلامان ورايا اي ساك محلا يا محلا يا نيو وانيو قرن كسومالي لان كموبا هنادر wariya dagoonka kanu waa wal balagayn sheega Soomaaliland oo ka dhiganta may kartoom wargada Soomaaliland ay ku qoran oo walada ka jiraana ee warkay dhagaysay wariya war warani sing haye keedi Soomaaliland lahay isku maanga nagati isku maanga nagati wal kala maan la raaw ma jiraan Soomaali isku maanga nagati baarlamaanka isku maanga nagati shacabki iyo ciidamadii isku maanga nagadeen madawiinagi iidinki shabweynigi baarlamaanki walaalidan isku maanga nagadeen reed geednaas dadyey geednaas dadyey nimay yow kala maangnimadu ma isku maang nagada isku maang nagada dadkiin diin karaa warni yow anigu madaxweynaha bal mooday in la dooranay waa man jaabo waxan war mahdigii ba soo degay wariya geednaas ku isoo kala maanka etin shabweyniga Soomaaliyeed ay siin ko koynay wallahi billahi dagaagisan siin ka fariir badaka dhie wariyas ku maang nagada kala maangnimadu dhaafa tiidiya kala maysiin laha xaalad may marooyde isheekada may marooyde ki naga beera hay naga baasha u lehda hay naga boho looma babaxne hay naga boho shusho ba wareeda baarlamaanka South Africa isku maan maahan waa kala maan gacanteena wali isu jiraan gacanteena isku la tageen feerka ka dhacay ee kabta ka dhacaysa ee kala haadka waa la yaabaan guri baarlamaankeen in bagaatiyad u qabtaa ee laga gudbay waliba war adeer baarlamaanka Soomaaliland faruun bay adeer isu taagtaagaanay laakiin ulu suma qaataan adeer indhahan iska maridaan wareeda baarlamaanka Soomaaliland goormey laga tagay guurtida Soomaaliland aad gacanta ugu jirtaaneyo waad wareer santahay war gaalgacay waxaa lagu qabtaa baabuur alaabti qaraxu ka buuxdo oo la rabay malaha in gaalgacay bartankeeda suuqa lagu qarxiyo asaate waa laga hortagay waa la fashilay arintaas marka aan idin sheeg waa la daba jooga maahan waa laga hortagay waa waliba wariyaha waxa uu moogida anaga kuwa buu sheegayna shacabkii gaalgacay ee koonfurtii waqooyi kala degnaa qadka cagaaran hawada u laabeen waa isdhex qaadan shacabkii ayagaana burburiyay qadka cagaaran wixii la oranayo meeshaas dhan waxay ka dhigaan meel shacabku su dhex socdaan waa looga shacabka gaalkacay walba waxa weyn yarayaan qabyaalad iyo qurun iyo siyaasad iyo waxaan loo joogin haddana qaran bay isku bedeleen oo shacabka isdhex qaadeen kalgacayl iyo muxuban dhex martay war adeer oo majka warba haya madaxweynahaygi maxamed axmed siiraanyo oo hambaliyay maxamed abdullahi farmaajo wariyaha maxamed siiraanyo nooga aqrinaysa raisul wasaare Itoobiya iyo caalamka dhanba soo dhaweeyay war adeer xisbiyadaydii Soomaaliland oo dhanba adeer u hambaliyay oo ila hamidowdo war walgal iska dhaafalan Kenyaate emere Soomaaliya nulaato Soomaaliya nulaato farmaji hanulaado yeri nebeta ku shanti wariyaha waxaan ogidin aniga warkii ugu dambeeyay haya wax sicir bararka dhacay labadii maalmo ee u dambeeyay waa la yaabay dollarkii wuxuu u dhacay dhulka shilinkii Soomaaliga hawada u tagay waa qaliyoobay hadda halkii dollar meeqa lagu sarfayaa ma taqana suuqyada 16 iyo 14 wariye madaxweyne farmaajo lacag cusub ma keenin sarifleena ma aha waxyaabaha jeegaysid shaqo kuma laha wariya war adeer idinka isboobaye wali dalkan maxay lacag ku soo qashay adeer dawladda dhacda lagu soo ootinaya sicir bararka war tan oo kale ayaa arkay wariye geednaas dadkii oo kala maanka ah ana siin digi digniintii inga dambooytii siin digi hoosan hadda ka damba geednaas kala maanka la fadhay tanba wallahi shacab weyniga Soomaaliya siin dhagahayo reed maysiin laha ki naga beera hay naga boho bal naga aada hay naga boho looma babaxne hay naga boho war aduguba tagniyow wariye aduguba naga tag war geedkan intaan jirno waa u jiri doona kala maanada saa ku dhamaan maayo